magaalada muqdisho dhawaan lagu soo gabagabeeyay tababar la xiriira difaaca nafsiga kaas oo lagu tababarayay 10 ay raadeen 20 haween ah oo ka kala yimid gobolada banaadir shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose tababarkan waa iska kaashadeen cutubka amisom u qaabilsan arrimaha jinsiga iyo wasaaradda adeega iyo horumarinta bulshada ayaa waxaa si gaar ah loogu tababarayay in haweenka ay iska difaaci karaan ragga doonaya inay kufsadaan madaxa arrimaha jinsiga ee amisom ane manne axmed ayaa wariyaha BBC da ee magaalada muqdisho maxamed ibraahim macalimo uu warantay tababarka ay qaateen gabdhaha wallaahi waxa la baray horta marka u horeysa inay gartaan qaybta muhiimka jirka inay bartaan inay soo saaraan qaybta ugu muhiim haddii uu qofku kusoo wareero kaba soo qaad gacmaheega inay yuus garayn karto labada faro haddii sare u qaado inay indhaha ka gelin karto maxay ahayd inay xusulka yuus garayn karto jilibka inay yuus garayn karto marka waxay ahayd inay bartaan horta qaybta muhiimka jirka dadka inay bartaan talabaadna waxay ahayd inay madaxoogu inuu adkaado inay self confidence inay la siiyo maxay ahayd aqoon inay fahmaan inay isdaafici karaan horta qofka inkastoo siinaysa skillska inkastoo waxa tababaraysid qof hadduu ka dhacsan tahay inuu isdaafici karo inuu cabsi un ku jiro waxba uma tarayso marka waxaa muhiim ahayd inay horta fahmaan inay isdaafici karaan qalbigooga inay adkeeyaan iyo hedin la geliyo markii dambena waxay barteen gacmihii siday u fidin lahaayeen lugta siday u fidin lahaayeen inay maaragtay codkooga muhiim tahay inay yuus gareeyaan haddii ay qayliyaan maanta dadku inay maqli karaan haddii ay faraha indhaha ka geliyaan inay qofka dhaawici karaan intaabay iyuu ku soo kobnaa laakiin insha allah iyo tabaaraka waxaan ka rajaynaynaa inay waqti badan aan sii siino si ay wax kale u kasii bartaan insha allah waa gartay laakiin kufsiyada ka dhaca soomaaliya markaan fiirino waa laba nooc mid waa kan miyiga ka dhaca ee nin laga yaabo in haween uu kufsado oo meel cidla uu ku helo laakiin kan kale ee ka dhaca magaalooyinku waa mid qori la adeegsado oo haweenka ee qori lagu maqooniyo marka maxaa talooyin aad ka siisay بسم الله الرحمن الرحيم أرتم لكم هوري سوى حلق كل ناي دمرضي يوم حلق كل ناي أورجانيزيشن كي وحن كور ناي رجع هوب بسيطان هوب كم حاسة ماينا مركا يجو حدا دين هوب هاسيتو أنا هوب بسيطانو لكن نكم هو ناق دونو كبسلا هوب كا ما هي سنة يو نكو ديك دونا هوب كا ناق كبسنا يا هوب كا وكا عرسين لكن هوب كيسا dhulka u dhigi doona hubka wuxuu u baahan yahay gacmihiisa wuxuu u baahan yahay lugihiisa markaasi waa inay fahmaan horta marka u horeysa ninku markuu qoriga sito inuu kaa cabsinayo uu ku fadhiisinayo uu ku aamusinayo hubka u dhigi doonaa marka ninka naagta kubsanaya hubka sita run maaha hubka dhulka u dhigi marka hubka dhulka u dhigo waxaa looga baahan yahay inay si siyaasadeen oo aqal leh inay maxay ahaydaan iska daafacaan waaye hadda tababarkii waad soo gabagabayseen muddo cisha ayay gobolada shabeellada dhexe shabeellaha hoose banaadir haween ka socda 20 aad tababaraysa markii ay ka baxayeen oo shirku ay dhammaysteen maxaa kalsooni ay qabeen naftooduma ku kalsoonaayeen inay iska difaaci karaan oo weliba tababaray samayn karaan maasha allah horta markii dhawadan xidhaynay horta farxad weyn bay noo ahayd waxay fahmeen horta cishadu horeysay wayba habluhu waba xishoonayeenba oo maxay ahayd lugta fidio gacanta fidio waba ka xishoonayeenba cishadii u dambeysay la xidhayay tababarkii ay dadka tusayeen waxay tababarteen farxad weyn baa ku jirtay waxayba lahayeenba anagu maanta maan ku noqono muhiim waxa noo ah inaan hablihii horta gaarsiino farinta aan gaarsiino waxaa muhiim noo ah inaan tusno tababarkan marka way fahmeen in badan waxa kala dhacsan maanta kala dhacsan oo anaga farxad noo ah in ay victim ay ahayn ay noqon karayaan maanta inay active yihiin ay wax kasta iska daafici karaan dhagax haddii lagu dhifan lahaa haddii lug lagu dhifan lahaa haddii indhaha laga soo saari lahaa horta maanta waxay fahmeen inay si karayaan iska daafici karaan talabaadna waxaa ku jirta taladii ilaahay baa ku jirta qofku maaragtay wuxuu waa nin waxaa dhici karta inaad karin laakiin waxa muhiima ay fahmeen maanta inay horta victimization ka ay ka baxeen inay maanta gacanta isku hayaan ee iyaga gacantooda ku jirta maanta